godku yaala deegaanka gibile oo laga qodayo macdan ayaa ku dumay laba nin oo ilaa ay hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay tan iyo shalay waxa halkaas ku sugan xilibaane iyo dadyo kale kuwaas oo baadi goobaya labada nin ee godku ku dumay hadii lagu helayo nolol iyo geeriba qaar ka mid ah xilibaane ka tirsan Soomaaliland oo halkaas warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen inay baadi goobayaan nolol iyo geeri inay ku helaan labada nin ee godkan ku dumay isla markaana dadka kale ee shacabka ugu digayaan in gododka macdanta laga qodo ay ku soo dumayaan dadka shacabka ay ka dheeraadaan war dheelale ayaa runtii naga soo gaaray deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley meel u dhaxaysa deegaanada Bus, Buqdhada iyo Hadley goobaha oo goobo laga qoday tan u dambeysay macdanaha kala duwan ee dahabka ayaa waxa lagu soo wariyay runtii in god ay qodanayeen dad muwaadiniina oo reer Gabiley inuu ku dumay ilaa haddana godkii ay ku jiraan godkoo dhararkiisu aad u dheeraa aan suurto gelin in laga soo saaro runtii warbixina sida hawsha aan uga hawlgalno gurmadaan uga geysano intii taalkaya ah meeshan aan u aragno u tagno dhacdada iyo sida wax u jiraan soo xaqiijino halkan anaga ku taagan xildhibaanadii golaha deegaanka qayb ka mid ah runtii shilka maanta dhacay waa shil naxdinteeda leh oo ka dhacay deegaanka Bus laba muwaadin oo reer Gabiley ah oo runtii muruqmaal ahaa u shaqeysanayay runtii uu ku dumay god dahaba ilaa haatanna aan weli la gaarin runtii dadka deegaanka ka dhow oo u gurmaday waxa runtii anaguna nahay xilibaan ahaan inaan u gurmano bal sidii aan xogta dhabta ah iyo xaaladda wixii kolba laga qaban karo halkaan ugu gurmano waxaan samir iimaan runtii aan halka taxsu ugu dareenaa samir iimaan leenahay ehelkii ay runtaasi ka baxeen runtii ilaa haddana meydkoogina aan hayn oo naxdin labaad ah meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa sidaan oo kale hore ay dad ugu geeriyoodeen godod ay ka baadi goobayeen macdan iyo dahab iyadoo dhowr jeer oo hore dadkaasi loo jeediyay inay ka fogaadaan goobahaasi wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Soomaali Sudanese Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega